بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. داود ياشا قيمة بدن تي في كان سومالي جنرال ملك ستوت كجوكتان دنيا دعالة دادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود ياشا قيمة بدن وكسو دواد برنامج كان نيمان كستوت تلادا سعادة نقل إذن كي من هي استوديا سومالي جنرال مقالة لندن ستوسة برنامج كاسو أمك لسوية الشريعة دي برشدة ومركز تانكو فلنقينو موضوع مهم جدا او دادku u baahan inay wax ka ogaadaan oo kamid mowduucyada aadka muhiimka u ah maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena aan fiqiga la yiraahdo fudaydinta ama fiqhu taysir carabiga lagu yiraahdo ama af Soomaali marka loo bedelo noqonaya fudaydinta ama diinta ama shariicada Islaamku waa wax fudud weeyaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala Qur'aankiisa wuxuu ku yiri yuriidullahu bikum al-yusra wa la yuriidu bikum al-usra Ilaahay wuxuu idin la doonayaa fudayd Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma idin la doonayo wax culays in lama doonayo sida daraadad marka sharciyada islaamka ama diinta islaamku waa diin fudayd ah bidabaacadaha marka maanta waxaan mowduuc aan ku qaadan doonaa muxuu yahay macnaha fudaydka ama ma taqaan sharciyada islaamku ee fududahay muxuu yahay waxyaalaha lagu garto macaalimta ama tilmaamaha ama maxay yihiin qofka hadii uu qaato ruqsooyinka iyo waxyaalahan ma taqaan ruqsta ee la baneeyay wixiga oo ruqsta uu daba ordo oo cazaamti ka tago muxuu noqonayaa waxaas oo dhamaan ka hadal doonaa barnaamijkeena maanta waxa inoo soo diyaariyay oo studio Soomaali Jannaan la jooga sheekh kamid culimada Soomaaliyeed ee waddankan degan UK waa sheekh Saciid Maxamed Ducaale sheekh Saciid Maxamed Ducaale waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare wuxuu ku soo qaatay waddanka Soomaaliya wuxuuna ka soo baxay dugsiga sare ee Jannaal Daawud kadibna wuxuu tagay waddanka Saudi Arabia wuxuu galay jaamacadda Islaamiga ee ku taala magaalada Madiina Munawara wuxuu ka soo baxay kulliyadda shariicada lagu barto ee ku taala jaamacadaas ee Madiina Munawara ku taala ayuu wuxuu ka soo qaatay macnaha jaamacadiisii ama xarada jaamacadda waana imaam iyo khatiib hadda wuxuu ka yahay masaajid ku yaala bariga London oo lagu magacaabo Masjidul Huda ayuu imaam iyo khatiib ka yahay marka hore ku soo dhow Sheikh Saciid waxaan rabnaa Sheikh Saciid bal inay dadku horta fahmaan waxa la yiraahdo Soomaalida ku cusub tahayba inuu macnaha diinta fahm inay dadku fahmaan sharciyada islaamka iyo diintu inay tahay wax fudud oo culays aan lahayn marka bal noo sharax fudaydkaas diinta ay fududahay muxuu yahay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam ama bacd aad baan kugu mahadinayaa adiga iyo tv-ga somali channel khayrka u taagan jazaakum allahu khayran intaa kadib diintu asliyan waa iska fududahay ilaahi baa subxaanahu watacaala ka dhigay diinteenna diin fudud aayadaad ku bilaabatay yuriidu llahu bikum alyusra wa iraadatullah ilaahi baaba doonay ilaahi wuxuu doonay inay diinteenu isku noqoto diin fudud marka fiqhu taysiir macnaheedu waxa weeyaan inay dadku fahmaan dadka muslimka inay fahmaan inay diintu tahay aslan diin iska fudud oo maxaa inoo caddaynaya waa doonid ilaahay ilaahi baa doonay halkaa waxaan ka fahmaynaa hadduu qofku diinta isku adadkeeyo doonidii ilaahay wuu ka soo horjeedaa saa darteed ba aayad badan ilaahi subxaana watacala waxa noogu tilmaamayaa inay diintu fududahay hadda aayadda yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra waxay ka dambeysay soonkii oo dadka waaweyn iyo qofka nuujinaya iyo qofka xanuunsanaya iyo waxaasoo dhanba in laga cafiyey ilaahayna uu fudayd la doonayo xitaa tahaarada ilaahay markuu hadlayay weesada iyo in la istaahiriyo wuxuu yiri maa yuriidu llahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum ilaahay xaraj iyo araday idin lama rabo xitaa ilaahi subxaana wa tacala marka ka waray muxaramaadka waxyaabaa inaa ka xarimay xagga nikaaxa inaan la guursan karin hooyada iyo walaasha arrimahaasoo dhan ba ilahi subxana marka soo sheegay wuxuu yiri yuriidu llahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum ilaahay uu caddeeyo idin fudaydiyo ayuu doonayaa oo sunankii kuwii hore uu idin raaciyo wax ma rabo inuu ku adkeeyo maxaa aayadda waxaa kasii dambeysay yuriidu llahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa ilaahay wuxuu doonayaa markasta waxaa yidhahdaa yuriidu ilaahay baa doonaya inuu idin fudaydiyo waayo insaanka waxa ku abuuran dacfi dacfigeenna waxa la socda ila ilaahay isaga khaaliq una abuurtay inuu inoo fudaydiyo axkaamta iyo nolosha iyo diintuba inoo noqoto wax fudud san uga bixi karayno waayo daciifiin baan nahay caqliyan wa jismiyan wa cilmiyan intaba waxaynu ku nahay ducafaa aayad caama baa jirta ilaahay yiri laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha aslanna ilaahay wuxuu noo tilmaamay qur-aanku inuu iska fudud yahay walaqad yasarna alqur'aana baa ilaahay qur-aanka wacdigiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa waxaasoo dhan ba masterkeennuba iyo meeshan wax ka qaadanaaba asliyan bayba iska wada fududahay ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. إلهي إن دورتي هم ضد المسلمين دورتي دين ترى وحيريا أن أقولين سادرت بالي حتى رسولكم حكم سفي صفات كنبي محاكم إذا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه إلى حليه نبي إدين كإدين كم إذا إدينيمي أو أيكو أذكت هاي مع أن توحيد النبيا واحد النبيا تشدد كأذى جبا سبقوا أذكت هاي دين تو إلى سفه تطق على تام بتشعليها حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم مؤمنين تنا ودي برسني هاي ون حريص بدنيه بركة صفات النبي صلى الله عليه وسلم إنه فضودي هاي حتى صفات النبي صلى الله عليه وسلم كتب تي هري توراة إنجيل إلهي سبحانه وتعالى وحو إنه قلت المام يا قرآن كا إنه نبي هاي سهلنا ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليه نبي يقول العلاسية دي يضط كي هري العلاسية دي سهرنا ونجاز توكل إني مرض ماشي قويان هدي قفل ديلو ديمو يعني وحك دي يعني ديال لقمة قادة تريهم دل يعني وحا أصول لنبع نبي قا صفات كيسا كمي تاي مركب كتبت هرى لغو شاقي إنو إناقا قادة دون العلاسية بضانو مضيه هرى لصاري إنكو مركب إنو إلهي سبحانه وتعالى بريا إنو دعاين كينا محاكم إذا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرار إله عليس هنو وحا مبارن نبي قنو حينو شاقي إلهي سبحانه وتعالى دعا دعا إنو إناقا أتشيبي أو أقبلي marka hadii oo matqana shakhsi diinta islaamku ay tahay diin fudud shariicada islaamku ay tahay shariica fudud oo sahal ah oo ilaahay nabta annabiga aan weyno sheegay qof diinta lama baratamo oo lama xogtamo ilaa way ka adkaataa oo diintu waa yasiru wala tucsiru bashiru wala tunafiru u yiri maxaad oran kartaa waxyaalaha tilmaamaha ay leedahay ee uu aad tilmaan inay tahay diinta diin fudud qofka muslimka ee sheekha culimada looga baahay dadka in u fudaydiyo waxyaalaha ma taqaan aad dhigi karto tilmaamaha ee aad u soo qaadan karto maxaa ka mid ah horta diintu waa iska fududahay quraankana ilaahay subxanahu wa ta'ala ayad ka badan inoo sheegay waxa ka mid ah si qofku u fahmo su'aalaha badan ee madhadayga ee balhalkaasi raad iyo si taxqiiji ilaahay subxanahu wa ta'ala wuxuu yahay ladina amulaa tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum hadii la idin tuso waa sadar saxaabadu su'aalo badan mi weydiin jirin النبي صلى الله عليه وسلم بركه دينته كسو قران كسو دغو ان سي سهلان او فودود بل ليس لوو دقمي جري دينته سؤاله بدن يو مي جري جرين يو هلكا مخا لغي سي يليو النبي صلى الله عليه وسلم غرانسا ني صحابيه ويديين تو النبي ان عمرينا مرحجيه هو يرم سنه كستا رسول النبي حدان اورن لها وا سنه كستا دي مدر ودين لان اس ادي ادي يو فضيدكو وا دقنكه ددكي هوره سوره البقره magacadan maxaa looga dhigay reebana Israa'iil markii ninkii la dilay ay nabi ilaahay Muuse uu ku yiri gowraca neefki qaaluu du'u lana rabbak misa jabak soo noqdeen qaaluu du'u lana rabbak qaaluu du'u lana rabbak kadibna ilaahay uu ku sidkay maalka uur hadii qal lahayn du'u ilaahayn wuxuudaan lahayn marka shariicada marka sida sahlan lagu gu sheego oo lay aayadaas waxa siinaa amray xadiiskaas waxa siinaa amray masalada fiqiga waa sida in saasiga qaadatido aad waxba si qudqudin qudqudkaasi wuxuu keenaya in qofki marka uu een de isku adkayo wax in wax isku adkayo marka taas waa ta koowaad nabigu sallallahu alayhi wasallam sadex hadiis aad u badan in arimaha ay nooga digay inaan diinta ka dhigin wax adag oo isaga ba yiri bi'ustu bil hanifiyati samha waxa layla soo diray diin iska fudud oo iska sahlan baa layla soo diray ee yasiru wala tu'siru een mu'ad buu canaantay inuu dadka salaadii ku dheereeyay buu yiri afataanun anta ya mu'ad muftaan baa dadka diinta kariisa marka diintu ku dhaqankeedu wuxuu ka bilowdaa qofka inuu si tartiiba uu bilaabo oo uu galo aanu isku adadkaynin saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahay ina laa yuxibu an tu'ta rukhasa kama tu'ta cazaa'imu ilaahay wuxuu jecel yahay inaad rukhsooyinkiisa u ina si aan qaadano si uu jecel yahay inaynu go'aamadiisa oo diinta wuxuu nagu waajibay inaynu qaadano marka laba arrimood baa muhiima su'aal badan iyo qudqudid badan waxay keentaa tashadud iyo adadayg inaad istiraahda malaa sidani maaha sidii saxda ahaydna oo shaki badan ka gashaana iyaduna waxay keentaa dhibaato badan bay keentaa marka diintu runtii waa iska fududahay xitaa cumar radiyallahu anhu iyo eeg ayaa wuxuu la socday safar marka isaga iyo cabdullaahi cumar ibn al-caas iyo cumar iyo baabuud socdeen kadibna waxay yimaadeen meel dar xawd biyo laga cabayo markaas cumar baa wuxuu yiri yaa saaxib al-xawd hal taridu xawdaka asibaac darkaagan miyay yimaadaan duurjoogtu iyo maka cabeen cumar wuxuu yihi laa tukhbirna fa ina naridu sibaaca tarid calayna annaguna meesha miyu ma kacabna kusoo aroornaa sibaacuna kusoo aroora marka noo sheegin anagu yaanaan wasoosa noo sheegin haa
مرقاب قدود كابدني وحاس بدني حتى صحابته عاد وميسي جعلهن جيرين سادرس عمير بن اسحاق الطبيعه اي وحلي هي صحابه عاد تربدان ايان سو غاري او يغ هريي فما رايت قوما ايسر سيره ها دد دغن كو ودغ يسيرد وحس كفد باهيد ها تشدد يو اد اديك بدني ميد ميد با لا يابا marka shaqsad arintaas halka marka aan si ay diinta yusreedan ogaano laba aan u kala qaadno mid waa qofka shakhsiga oo isaga lafiisa ku tashaddudo oo masaa'isha markii laga hadlo mas'ala kasta oo tii ka aragtay isagu ku dhaqma oo naftiisa waxay midna waa qofka sheekhiga caalamka ee dadka diinta u gudbinay marka macnaha labadaas kan hadii uu noqday mesela hadda nabiga salaada qofku markuu kaliya tukanayo intu rabaa taagnaadale markuu dad tukanayna dadku ilaalinaya marka ma oran kartaa labadaas kala soocideeda waa muhiim oo dadku inay ogaadaan bay muhiim tahay aad iyo aad say marka lagu kala soocay een waxna waa wax bulshada dhan ka dhaxaya oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu si caama inuu ugu wajibiyay oo jamaa inuu ku gudaneyno ee waxa kamida een salaadi ayaa kamida een waxyaabaha bulshada ka dhaxaya qofku waxa la rabaa inuu eego een dad kala duwan ba ee ku tukanay mesela masajidka oo kale nabiga saxaasana wuxuu yiri imaamku inuu salaada fudaydiyo waa wuxuu yiri xukuumada tukanaya dal haaja mid dan leh mid xanuunsanaya een mid kala dhibaato kale haysto mid waayeela marka inad muraacaatu naas dadka inad ilaalisa xitaa nabiga saxaasana wuxuu garanaynaa in inta salaada galo ayuu israhda dheeray marka suuxu maqlaa ilmi yiri ooyaya marka salaada yaraya salaada ayuu yaraya muad buu maaday oo salaad ku dheereeyay oo nin geelisi iyo xaas ka raaci lahaa suuratu baqara shihi marka wuxuu ina baray nabiga saxa sallam dadka marka aynu la joognona oo bulshadu ay wax wada fulinaysona in la iswada xaq dhowro oo la is ilaaliyo kaliya hadaa tahay waa dheereysan kartaa saad u tukan kartaa soon haday tahay maalin dhaaf waa soomi kartaa soonka waa badsan kartaa sadaqada inta doontaad bixsan kartaa khayrkaaga waa wax adiga culimadu waxay kala tilmaamaan haddii kooxtiin gaara oo isluug salaada oo dheereysan kartaan waxay u badan oo khayra oo da sameyn kartaan laakiin marka kaliya tahay oo sameyn karta marka dadka la joogtidna dadku waxay kaaga baahan yihiin duruufahooda iyo xaaladahooda iyo waxa soo dhanba inaad la socotid oo aad wadaa nashaq badan ku hayaan indhaan yar tahay oo aad waxba istaagi kartid in ma aha inaad ku xisaabtantid taade waa inaad eegtaa odayga 90 jirka ah iyo qofka weyn ee xanuunsanaya iyo hooyada ilmuhu ka ooyo waxa soo dhanba waa inaad eegtaa marka macnaha halka waxa dhigi karta waxa ka soo baxaya qofka sheekha ah isaga naftiisa wuxuu u fidwoonayo saaxiib naftiisa uu ku hagaayo ee usleeyahay isku adkee bulshada markay gaadho inuu saa dhawaa u fadeeyo way bulshada waa inuu fadeeyo bulshada oo waxba wuxuu ka fudiyay oo laana nabiga cali saxaabtu rabaa xali laba arimood lama duraysiinin la xtara ay sarfma mid fudud buu qaadanaya marka mid fudud uu gudbiyaa rabaa aad iyo aad marka hadaan u laabana marka umadeena Soomaaliyeed sax hadaan oo aan Soomaalina wax arkayna fudeydka inuu Soomaalida u ceeb yahay ba oo arkaysa inay noqonaysa oo leeyahay diintu fudeydiya marka maxaa fudeydki Ilaahay uu amaanay oo Ilaahay uu doonay Soomaaliya dhexdeeda uu ceeb u noqday oo loo oranayo ama taqaana sheekhaas diintu fudeydiya oo tashadud dadku u jecelaan ma dabeecadda bulshada mise wax la xiriira fahamka diinta oo dadku ay diinta u fahmaan bay inay diintu ay tahay qalafsanaan iyo wajimaabus aan horta tashadudku yaa adeeg oo qofku xaq aad u yar leexdo aan waxaan ogaanaynaa nabiga saxsan saxaabo aad u badan ayaa ku dhacday sameey jirtay ee Salmaan iyo Abu Darda inuu garanaynaa inuu Abu Darda baajo dhisoomi jiray habeen ka dhintu kan jiray maalintii Salmaan baa u yimi roosafinki kacay war iska seexo yani tabu halka islaantii suu aan aad suqur qurxinayno markaas tiri masaa dadan baan nagale markii dambuu yiri xaq baa lagu leeyahay suubjada xaq bay ku leedahay indhaha xaq bay ku leeyahay ilaahay xaq buu ku leeyahay fa aati kulli haqqin haqqahu nabiga sallallahu alayhi wasallam nin meel taagan oo yiri saaxan maayo oo fariisan maayo qorxda san taagnaanaya nabigu soo qabtay marka bulshada dad baa iska jecel inay xaqqa tashadudka u socdaan laakiin maxaa loo baahan yahay aqoon yari baa inta badan keenaysa aqoon yari iya keenisa inta badan qofku nin caalim ah oo rabaani oo aqoon fiican diinta oo inta badan hadii uu ku xidmo diintu waxa laga yaabaa inuu si sax u fahmo laakiin nin dhaleeyaha duu yahay waxa laga yaabaa inuu kaliyi oo iska jabsado oo kadibna tashadud badan inuu sameeyo in aslana in waxaanu u baahanahay bulshadeena Soomaaliyeed masalada ah in diintu iska fududahay oo aan wax dhibi ku jirin in dadka la baro
oo durusta lagu dhigo oo masaajidada lagu dhigo iskuulada lagu dhigo si bulshadu ay u fahanto in diintu ay iska sahlan tahay aanay adkayn saa darteed waxaa jirta qaacido ah al-aslu fil manaafici alibaaxa oo fil ashyaa alibaaxa wax kastoo dhulka horta guudkiisa saarani ilaahay waa inoo abuurayo uu inoo baneeyey haddaanu qofku taa garanaynin waxaan arkaysaa dadka qaar marku waxay gelayaan masalan sanasberigu gelaya ama dukaamadan waaweyn maanta dhe ruudhidaasu baadhayaayo keeg buu baadhayaayo wuxuu leeyay wax halaalan raadinaya tashadud kayr alcaadiya ma oga in al-aslu fil ashaa alibaaxa ha wax kasta ilahay dhulka inagu inoo abuuray waladi khalaqa lakum ma fi samaawaati ma fi lardi jamiican minhu khalaqa lakum ilahay idinku idin abuuray marka tashadudka inta badan waxaa keenaya horta aqoon yareen baa keenaysaa wixii xaaraantii waa la xadidayba oo hadda marki la tiriyo waxaa la yidhi wax kooban masalan hadda khamrada waa la yaqaanaa doofaarka waa la yaqaanaa waxaa xadidan ibn alqayim wuxuu leeyahay kullu maa sakata can ijaabihi aw taxriimi fahuwa cafu wax kastoo ilahay ka aamusay inuu waajib yahay ama inuu xaaraam yahay waa wax iska banaan imisaan ila ku waajibiyey wax kooban weeye arkaanta aynu detrin karayno waxa xaaraamtiina wax yaroo kooban weeyaan khinziirka iyo waxyaabahaas khamrigii iyo ribadii iyo waxyaaba kooban weeyaan waxa inta kasoo hadhay waa cafwi saa darteed culimadu waxay ihahdaa qofka haddaanu cafwiga ilaahay siiyey aanu qaadan aanu diinta si fudud aanu ugu dhaqmin si fudud aanu u fahmin laba dhibaataa ku dhacdaa waxaynu mashaqa maadiya xaggii maadigii iyo horumarkii iyo waxaa ka gaadhaya dhibaato mashaqa macnawiyan way ku dhacaysaa qofka tashadudka badani inta badan dadka kale ma jecle xitaa wuxuu isleeyay kuwana waa ehlu naar kuwani waxa weeyaan in ilaahay waa cadaabaya taasaaba soomaha man qaala ahlaka naasi fahuwa ahlakum taasi keenaysaa marka marka maadiyan iyo macnawiyan labadaba waxay yihahda culimmada qofka aan inta badan diintu inay fududahay u qaadanay labadaba dhibaato ka keenaa dhibaato ayuu ka keenaa marka dee qaacido baa jirta fiqiyo addararu yuzaal waa cidda waaweyn almashaqatu tajlibu taysiir waa shanta qaacida waaweyn dhib oo dhamiba waxay soo jiidaa fudayd addararu yuzaal dhib oo dhanna waa la suuliyaa saa darteed baa innaga mujtamaceena hadda soomaaliyeed waxyaabaha innaga inu aada u sahashanno aan qiimaba lahayn waxaa ka mid in qabyaalada lagu dhaqmo qabyaalada wax lagu qaybsado iyada in lagu dhaqmo iyada in laysku ixtiraamo iyada laga dhigo xagga hore oo lasahashado yani dhibta ay leedahay oo laisku dulmiyo oo laisku dulmiyo kaa in qabiil qofku u dee sheegtaa wax saxa iyada qabiilkaasa ka tirsan laisku tacaaruftii dee diintu sheegtay laakiin qaabkan hadda inagu laysugu dulminayo tacaawanu cala ismigii baa yaan ayaa caadi noqday caadi noqday ayaa caadi noqday oo lasahashaday taasi marka waxay keentay tashadud kalaa ka dhashay in mujtamacii systemkii oo dhamay lumada oo lays dulmiyo oo dhibaato badani laysu geysto saa darteed baa marka waxa aada u muhiima in qofku inuu fahmo diintu inay tahay diin iska fudud saa darteed ba imaam shaafici wuxuu oran jiray idaa tasaca alamru idaa daaqa alamru itasac wax allaali wax kastoo cidhiidhi galaaba way fidaan way fidaan marka haddii aan hadda aan u degno amhilo ahaan mithaal ahaan aan u degno markaad fiiriso bulshada soomaaliyeed waxaad is dhihi karto tashadud baa ku jira aan ayna diintu keenin ama shareecadu ayna keenin oo bulshada dhexdeeda oo fahamka ah qodobo ma noo tilmaami kartaa mucayana oo kow iyo laba iyo saddex oo kale masalan horta waxaa jirta soomaalida dee wax aynu la wadaagno muslimka oo dhan culimada markay ka hadlayaan masaladan taysiiru diin ama fiqhu taysiir oo kale mawduuceena markay ka hadlayaan waxay jiraan waxaa la yihahdo cumuumu lbalwa wax dadkoo dhan aanay ka fakan karin waxaa jira tallaabooyin ay shareecadu marisay qofku si u fahmo diintu inay fudud tahay tallaabooyinka baa innaga waxaynoo dhamisa hoos gelayaan tahore waxa weyaan diintu waxay egtay waxa la yihahdo sucuubatu shay wa cusri takhallus minhu shaygu hadduu cuslaado oo aan laga bixi karaynin diintu waa fudaydisay masalan maxaa ka mid a wadooyinka haddii roob do-o oo dhooba iska taallo inta badan dhoobada kolley nijaas iyo waxba iska leedahay waxaa kugu soo duulduulayay inaad iska ilaaliso waa adag tahay haddii roob do-o waa la fudaydiyey waxaa la mid a oo kale biyaheenii hadda dhulkeenii markay biyuhu iska fadhiyaan wixii ku la xidhiidha ee dhoobo iyo duxul wax ku xayaabo kusoo daadata iyo waxaasoo dhan wax dhiba inaanay lahayn waxaa la mid a qofkii soomanaa haddii afkiisa waxgalaan iyo haddii boor galo iyo waxyaabahaasoo dhan iska fududahay waxaa la mid a waxyaaba inagaynu isku dashino xijaabka waa ka mid waxaa laga yaabaa qofki isagoo ilaahay inooga soo dejiyey inaynu dumarka lays asturo baa laga yaabaa qofki inuu isku dejiyo isagoo ama u yira allele kala xidhanaya waa ka noocana oo sifadaa leh oo qaabkaa u talan oo
marka taasina waa wax xitaa waxyaaba aan maqlay ayaab kale wax kamid in la yiraahdo in xijaabka nooca waxa la yiraahdaa kiselifiga ka noocaana kuwaasaa la yiraahdaa ilaahayna ma kala dee qayb qaybin marka qayb qaybintu bulshadeenna waa tashadud nooc kamid wey macnaha masalan markii hadda dumarka laga hadlo kale fiqiga islaamka ama ragga laga hadlo markii dharba laga hadlo rag iyo dumarba cawrada raggu inay asturaan waajibkay ku tahay way tilmaantay diintu dumarka cawrada ay asturaan inay waajib ku tahay asturaanna way tilmaantay oo way cadda marka dharkana ragga waxaa laga xarimay xariir inay xidhaan dumarkana dharko dhan baa loo baneeyey marka baqaayista inta aan ahayn ma oran kartaa qofku hadduu isku celiyo oo shakli iyo madmuun iyo wax kale waa walaa shaka waa wax weyn oo waasica buu soo soo yareeyey sida ninka carabiga nabiga sa slam uu ku yiri laqad xajarta waasica wax ballaadhan baad inagu yaraysay marka culimmadu waxay yihahdaan sideedaba qofku hadduu rabo inuu tashaahul sameeyo yani inuu si sahlan oo fudud diinta ugu dhaqmo iyadoo diintu iska fududahay wuxuu u baahan yahay horta inuu nusuusta kitaabkii sunnacdaanu ka hor iman oo dhinaca kalaa jira oo tasaahul ah dhinacaan inanu u gudbin marka waxaa la rabaa sidii shareecadu u dhigtay inuu dharkiisa u xidho sida shareecadu u dhigtay inuu cuntadiisa u sameeyo sida shareecadu u dhigtay inuu dadka ula dhaqmo laakiin aanay keenin maradu xidhanayo shareecada sahlma aanu odhan dee gruubkayga xidhaa ama sheekhi walba aniga igu yiri saasaa loo xidhaa ama wax gaar ah oo tashadud keenaya inuu la iman xitaa waxaa kaleo dee bulshada aan ku noolnahay bulshada inaan hadda inagu ku noolnahay ee yuruba iyo marka bulsho muslim la joogo kala duwannahay inagu waxaan leenahay wax la yihahda fiqhu alaqliyaat oo hadda lajnatu aluroba lilfatwa ayaa u baahannahay inagu dhallinyaradeenna iyo bulshadeennuba iyo muslim inay weydiiyaan wixii su-aala iyaga waayo iyaga waaqican aynu ku noolnahay garanaya laakiin waaqic aynu ku noolnahay qof soomaaliya joogata daad weydiisa masaa'il badan hadda halkan inaga haysta waxa laga isagoo deenanu shayga marka ka jawaabaysad waa dee farci can tasawurihi markaa ka jawaabi kartaa marka inagu dhibaatamarka waxaad leedahay macnaha waxaa ka midaba waxyaalaha oo taysiirka ah fiqiga in bii-ada iyo deegaanka kala duwan in lagu dhiso in lagu dhiso oo deegaankan hadda aan joognay deegaanada kale kala duwan yahay kala duwan yahay marka fiqi gaar uu yeelan karaa deegaankan kenan fiqi gaar uu leeyahay waxaaba la yihahda fiqul aqliyaat oo culimmadu kutub badan bay ka qoreen hay-aad badan oo fatwa ah oo mid halkan tan inoo jirta lajnatu fatwa lajnatu oroba alfatwa fuqahaaul amriika baa jira masaa'il aad u tiro badan baa la weydiiyaa marka anugu mar waxaas weydiiyaa ninka dhallinyarada masalan am halka ku koray ama soomaaliga laga yaabo su-aalo badan oo u hayo cid uga jawaabtaaba inaanay jirin ama looga jawaabi kari waayo inuu la baro inay jirto hay-aad iyo majaalis cilmiya oo furan oo ka jawaabta su-aalahan oo fiqhul aqliyaatkan garanaya oo luqadii int email galo websitekooda usoo jawaabi karaa ha oo haddana oo aan ahayn shaksi ee ah tim wada shaqeynaya soddon caalim weeye soddon caalim weeyaan marka haddii aan marka fiirno ruqsooyinka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu na siiyey ruqsooyin fara badan oo kamid ah salaadaha oo la kulmiyo qofka oo la masaxo taysiraad badan oo diinta ilahi subxanahu watacaala culays una kaga dhiganba walaa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscahaadi hataa waa kismaalo dhaha salaada say ku qabataa macnaha dadka waxaad mooda inay fahmeen ba yacni taysiirkii uu lahaa marka ruqsooyinka noocaas oo kale ah qaadashadeeda saad u aragtaa dad badan mataqaanaa waxay u arkaanba ruqsada qofka hadduu qaato ku le ruqsooyin buu raadsadaa oo ceeb uga dhigaya marka horta dee diintu waa ballaaran tahay fiqiguna waa waasic oo aada buu u ballaaran yahay culimmadu waxay diidaan qofku inuu tatabucu ruksa wax la yihaahdo inuu ruqsooyinka hadduusan sameeyo waxay yihahdaan tasandaq xagga munaafiqnimada iyo ama inxilaal wax la yihaahdo ayaa ku dhaca hadduu yihahdo shaaficiyadu masaladan waxay ka qabtay tasalama qaadanaya markuu maalikiyada joogana tasalan qaato xanafiyada markuu joogana tasalan qaato xanaabiladana markuu joogo daahiriyadana saas saas inuu sameeyaay dee wuu ku halaagsamaya marka maxaa la rabaa qofku inuu daliilka maxaa u dhow inuu raaco marku hadduu akrin karayo masaladii akriyo oo uu wixii kala saari karayona intuu si fiican u daalacdo inuu eego talo adilada tebaa u dhow uu yihahdo waa taa haddana fatwadu waxay ku xidhnaanaysaa bay-ada uu ku nool yahay bicada uu ku nool yahay saa darteed baa marka tatabucaasi noocaa hadduu yahay adiga maxaa xagee kuu sahlan oo shaafiyadu maxay qabtaa iga baada taasi waa khatar macnaha daawadayaashaan siin doonaa hadda oon ka codsanayna inay mawduucaan ka hadlayna ay wax ka naga weydiiyaan intaan laakiin daawadayaasha aana u gudbin waxaan rabaa inaan kala saarno ruqsad oo ruqsa oo nabigu u sameeyey oo xadiid iyo ku timid oo salaadaha kulmintooda oo kale ah sax iyo mataqaanaa masax oo kale ah iyo ruqsa ruqasta noocaas oo kale ah oo dadka soomana
iyo masaa'isha fiqiga walba isku khilaafeen aragtida kala duwan waad marka midan ruqsada ah iyada nabigu uu mataqaanaa inoo sameeyey in qofku uu ku camal falo waaba matluub soomaa in allah inuu qofku ruqsada ilaahay qaatu jeclyahay haa ayuu jecel yahay inallah yuxibu xadiiska daataan sheegaynay inaad ruqsadiisa qaadataan wuu jecel yahay in cazaa'imtana markaa inaad samaysaan marka matluub weeye tan masaa'isha fiqiga walba isku khilaafeen sax ka waran qofku haddii uu mataqaanaa masaa'isha fiqiga isku khilaafeen aragti mucayana inuu qaato qofku dee culimadu waxay yidhahdaan ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yihi fasalu ahla dhikri in kuntum la taclamuun qofku nishiiqa oo uu arko inuu caalim yahay oo fatwadiisa uu qaadanaya wuuna ku qanci karaa waayo isagu waa caamid waxna ma baari karo waxna ma eegi karo saa darteed waa culimadu waxay yidhahdaan qaarkood qofku inuu madhabtiisa inta badan intuu barto oo iyada la socdo ayaa wanaagsan oo xitaa culimadii waaweyneyd imaamu shaafici axmed markay iyagu soo yimaadaan hadduu masaladan saanu qabo waa ka tegi jiray ha hadduu imaamka soo yimaado imaamka sanu saanu qabin tiyaas isagu qabo ayuu samayn jiray marka qofku dee waxay ku xidhan tahay cidda wax weydiinayo ha marka ninka caalimka markuu weydiiyo oo u fatwoodo fatwada waa inuu qaato marka macnaha dadka soomaalida badankood waxaa laga yaabaa in masalada fiqiga lafteeda oo sheekh shaafici iyo imaam maalik ay isku khilaafeen ama xanaabilada inuu masalada xanaabilada inay tahay xaq qofkii uu baro waxa kalena ay baadil yihiin oo ayna xaq ahayn marka taas miyaan nooc ahayn taysiir ka war imanaya horta haddii dee ay noqoto soomaaliyeena markaa fiiriso weliba soomaali ahaan kasoo qaadba macnaha bismillahi raxmaan raxiim oo kale qofku akhriyo oo bisin kor u akhriyo masalo khilaaf culamadu isku khilaafeen wey nin kastana adaladiisa wato marka ninkii shaaficiga ah bisin kor u akhrinayay hadduu u arko ninkan bisinka hala qariyala inuu bidco ku jiro oo wax yahay taa miyaana ahayn nooc kamida mataqaanaa taysiirkii laftiisii oo horta waxaa jira laba arrimood waxaa jira nas oran karnaa baa saddex arimood nas iyo fahmu nas iyo ijtihaadu lcaalim nasku waa dee xadiidkii iyo qur-aankii qaabka loo fahmayaana waa waa sheeko kale ijtihaadka caalimkuna isna waa jiraa oo hadduu caalimku dadaalo ijtihaad sameeyo xitaa waxaa la yidhi hadduu gafo waa iskama ilaalin karo inuu gafo waa loo dembi dhaafayaa saadaas dadku waxaa dee tashadudka keenaya taysiirka naga fogeynaya qofku hadduu caalimka qowlkiisa u arko inuu yahay naskii ama fahamkii caalimka arko inuu naski yahay shiikhaagu adiga hadduu saa kuu fatwooday madhabtaadu hadday saas tahay aniguna ana habti madhab kale qabo ama shiikh kale aniga saan ii fatwooday macnaheedu maaha anigu inaan naskii khilaafay oo aan mubtadic iyo faasiq iyo kaafir inaan ahay maaha laakiin macnaheedu waxa weeyaan nasku way naga dhexeeya fahamkiisuna way naga dhexeeya ijtihaadka culimaduna way naga dhexeeya adigu kaag markuu ijtihaado fahamkiisu maaha naskii marka dadku taas isku khaldaan wuxuu kunaya sheikh ibn baz yidhi haddaad khilaaftidna marka inshaallah waxaan telefoonkan maarata wadaashi ka qaban doonaa waxaan ka codsanaynaa qofku inuu iska gaabiyo tv o nagala socdo ha asalaamu calaykum waalaykum asalaam ha magaca walaalay walaalay waxaa la ydhahaa shukri maxamed shukri xagad naga soo waysaa cimaaraadka haye kusoo dhawo barnaamijka maxaad ku biran lahayd ama aad weydin lahayd sheekh waxaan kuweydiin lahaa sheekha waxaan weydiin lahaa su-aal waxaan walaalo horta cimaaraadkan joogaa guriga niman ka kireeyey oo afrikaan ah niman keligood waaye nimankan waxay igula heshiiyeen inaysan naag ii soo gelinaynin marka haddaan gurigii markaa imaada nin soomaali oo mudabac ahaa guriga joogo mar walba wuxuu leeyahay gurigan waa lagu sinaystaa naagoo la keenaa markaasaa nimankii ku qayliya anigana anigana waxba weli maanan arag oo nabartii weli maana dhihin marka qofkii guriga iga oon ka kireeyay ilaa anigaba kireysta maskiilaan ahaaye ma ku qayli karaa oo ma dhihi karaa iga bax gurigayga dabaa keentay aad baa umahadsan tahay su-aashaada keentay su-aashaada waan fahnay aad baa umahadsan tahay oo sheekh kaa jawaabi doonaa shukr insha allah qofka xiga
السلام عليكم. السلام عليكم. ها ولا المغا عليكم السلام عليكم مغا ولا لو تي في شقابي ادور على وان كحناي وكغو اي قفكاس ان قفكي او دنبيان كقبرينا داوداشي قفكي او دنبيي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ها مغا ولا لي ولا سالك ودين كرم مغا مغا ولا لي ها ود ودين كرتا مغا ميو كفر مرك ويلك أباها كمهري ما هي قمون سمير وهم كمهري يا وانتين ها ما أنا هو كمهر سند بقى هاي مو سمير سن إن إيه بخير وإذا عم قطعي كمان إذا إنت عم كوب درا مرك وعيد ما هي مرة بقى أوكي إن شاء الله هي بتشل أنا مرك أباك بعري صف عن بعري وهم هي بيت محي تقطع شيخي ويدولا أوكي إن شاء الله هي وما سنتها موضوع كله هرت معناها سؤالها وان أصول نقولنا لكن موضوع النسيء وان وقف هذه سنة ما حدش يقولون كرتها شيخ سعيد بولشيد الناس وماليات دين تو إني تاي دين فضوط وما أرتى إن أهين دين أذ يأبهن تاي إن لقوا عيجليو سيد أورن كرتها سيدا أو فضي أصلي كرتوا أرن تسوال لقوا فافين كرا بولشيد لحد بسم الله الرحمن الرحيم إن فنتي دب واسك فضوط هاي نحلو بعدين هاي العلماء دو مساحة جديدة وأكلة دوس تمر كده جيان دات كعين هاي مسي فضود وسهلا وعنف يو دين تو إننا وحاسي كوتشي ناس كفضود هاي هذا كان يقول لي كان لحدودة إن هاي الأدابتي أخلاقتي إن هاي بران وأرضي دلفت أنا عنفي أنا سكولة دقمين إن سكولة ده نحلو بعدين هاي ساس وأكلين معلمتي أرضي ده إن أي بران أخلاق ده وأنا أحسن إيو دقنك وأنا أحسن إيو دينتو احترام إيو إن يسكف ضد هاي إن له برا إن برشة الحد إذا لفت يدو ساس وكله أي مهمة إن وحين دتك فهم كران رنتي إن مرك الله شجع قابك دينتو حف ضد يدسو دتك سفع عم بيفهم كران مثلا أمك إن عدن إن دور قتلت المامو إن أريمو هل كان مهمة رنتي وع قابك شرع عدو أي دينته إن أقول لك تاني يسكف ضد هاي بقى وحصل قاعد إن مرك وراي صعوبة شيء شيء يقعدوا أتكادو إني دتك فهمان دين توافقي ساعة هدات استاجي كرويدي صلاة دي فرد بكتو كنا يساعة إن ويسادة إن هدي اللي ورانا ماذا حمايلة هدا دبعته إنه قلنا والله مركا واحد كستو عدد دين توي نقديسي مركا دتك إني ساسو فهمان وحكروا مين الشيء يقعدوا صهرنا ونقدوا والتكرار سمعيه دين توي إنه وافقي ساعة نبي قصة عسلو حيري يعني يورتا ما بيصدق وإني قد دلته وافتاي وصهرنا ونقطعه وطاهر وحي عبتاي وحدي بقى مالها إن وحكم إذا شيء قدو في ضوء انتشاره أوفافو إسناد مركز وكله وسكفوا ضد هذا يروح نقطع وحفظ ضبون نقطع إن مثلاً عنود حكومي مثالياً تذكر دتك الديمية يتشارتي بوق بلي يركو قرآن سماها هذه لون لا بوق عايز كده أيه هذه الديمية هذي والله مية وحكم إذا حبا انتشاري قفكو إنه الشقي يوم واحد انتشاري لكن إنه بلقى تفسحه هذين ونستو وبهي هذا هلا هو والعكس سلسي أو حكم المساجد ده إن لحرة بري جور المساجد وسكوف ناتشرين لكن بري هذا بعلم إحنا إن لحرة وبنان تهوى يو لأن إحنا غالي أولك نحو أولك راع ميكروفون إنه يو وحبا بدنا غالي الحد كراه أيه أولك راع مركا شيء قدو أتكادو يهدو صون حتى قرآن كده انتشار قرآن كإن ده عروت لبروا وجا رموا لين حرام ويان قصة يشيل عبادة أوكي مركا دمنا بهذي إفافتنا إلا برو ها إنه قاعدي كانوا مصحف كم كذا شيء بحق قبل مذاهبته أفرتوا بع قفكو إنه القرآن كتابن كرين هذان ويسقبين لكن هذا المجر يحي إنه برنان تاي مركع إنه تعبان كرا أو وبرن كرا وحكم إذا إن شيء قد يسكير يحي له وتعافي يسكير يحي ليه جرا كوس ودوري إيوه إيه صلاة الدحيح ده ده قاعدة إيوه وحياة يرين بعشرو دين تو أنا إيجين لكن هذا قفكي سو وحياةها إيجو وحقل يا مركع بابكي
adayga wuxuu ka tagayaa baabkii fudaydka marka markaas mar alaalay marka qofku uu dee fiqhu taysiir wax ka fahansan yahayba wuxuu dareemayaa xitaa dhaqankii bulshadii marka masaajidka laisugu yimaado qof baa waxaa laga yaaba inuu garabka intuu garabka kugu saaro oo kugu dhejiyo cadinkaay kugu dhejiyo oo dee isaga sii xadiiska loogu soo dhigay kadibna laya duruufahaaga miyuu adigu ku xanuunayaa miyaad xanuunsanaysaa miyaad maxaa dareemaysa waxba eegi maayo khusuucdiga dhanba wuu kaa kaxaynayaa marka dee culimmadu waxay yihahdaan tadbiiqu nas baa muhiim in la fahmo naskii waa sax wuu jiraa kitaabkii iyo xadiidkii wuu jiraa laakiin seen u camalgelinaa mushaakilka ugu weyn ina haystaana waa camalgelintii camalgelintii ayaa dhibaato inaga haysataa waxaanu ognahay darar oo dhanba shareecadu inay tidi hala zuuliyo in wax daradiba haddii mujtamaca ka dhex suulaan maxaa imanaya wanaag unbaa imanaya wanaag iyo fudayd baa imanaya laakiin haddii dararkii la bilaabo ama dararkii aad tiraadid hebelka khalad buu wada ama shaki iyo waxa waa laisku wareerayaa marka had intaa macnaha labadii gabdhood ee mawduucaan ka hadlayna runtii maan lama xiriirin su-aalahooda laakiin gabadha hadda imaaraadka naga soo wacday wax lagu yidhi oyna iyadu arag ayay mataqaanaa ku yatiri rag ma ku qabsan karaa ma ku canaanan karaa oo nin baa idhahaa mataqaanaa way keenaan way sameeyaan waxaan marka arrintaas iyada maxay macnaha qofka sidiisaba haddaan si kale u dhigno qofka wax ijaartay wax laga ijaarto xaqa isaga uleeyahay maxay tahay xaqa dadka ijaartay ay ku leeyihiinna maxay tahay qofka isaga wax ijaartay qofka wax laga ijaartay guriga iskale dadka ijaartay marka hadda marka guriga ijaaray gayr muslimiin ah masalan guriga ijaaray baa haystaa gabadha gabadha iyadaa guriga lahayd sax dad bay ka ijaartay afrikaan ay tiri oo laga yaba inaan muslimiin ahayn dadkii bay u shardiday inaysan naaga la iman gurigeeda laakiin ninka guriga waardiye u ah iyada oo soomaali ah ku dhaha way la yimaadaan u sheegay markaasay ku qaylaa iyagana way in karaan masalan horta dee ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inagu yidhi ya ayuha aladiina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu haddaynu dad xukumayno oo dee waanaynu iska hubinno haddana caqdi bay ku jirtaa caqdiguna ijaaradu waxa weeyaan waa caqdi laazima oo ilaa inta ijaaradu dhammaanayso kama bixi karto marka ma odhan karto dee si sahlan iyadoo warba hubin hadday soo xaqiiqsato inay shuruudihii ay caqdiga heshiiska kula gashay ay buriyeen hadda markaa waa haburiso waa xukumi kartaa markaa oran kartaa dee saan ku heshiinay waad ka baxdeen xitaa culimadu waxay qabaan marka qofka haduu heshiiskaasoo kala baxo ka baxo inuu ka baxayo gurigii lacagtii hadduu wada shubayna in loosoo celinayn gabadhii marka hadda iyadana hamar iyada maxaa laga rabaa inay dee warka horta hubiso hubiso ila iyagoo inkirsan yihiin qolooyinkii kale warku inaanu jirin marka gabadhii hamar oo aabaheed diiday aabaheed waxay sidani dhaqankeeni weeyaan xooga adkaa in iyadoo shardi waxaa guurka ridadarafeen haa in labada qof ay deelin guurka waxaa laga rabaa sakan iyo deganaansho iyo xasilooni baa laga rabaa maha isjiijiidaso iyo dagaal iyo qof aadan garanaynba in dhibaato laga yaabaa dee naxariista ku jirta aabaa horta aabe iyo hooyo ilmahooda ma dayacayaan waxaa laga yaabaa ninkaa u guurinaya ama kula taliyay inuu ahaa dee qof ahlu khayra oo wanaagsan oo aan dayacayn laakiin dee dook bay leedahay hadday iyadu diiday kan dambay guursanaysona dee aabihii waa laga rabaa inay lasoo xidhiidho weligii buu u yahay aabe oo hadday mid hore diiday macnaheedu maaha hadii kay doonta de iska guursato iska tegayso marka halkaa ma oranaynaa yani soomaalida inta badan waxay fiiriyaan taysiir marka fiqh taysiir laga hadlayo waxaa laga yaaba gabadhan in la yidhahdo waa caaq waalidkeed bay diiday oo jaanibka caaqa loo xukumo laakiin jaanibka taysiirka shareecadu ay siisay oo ah gabadhan in iyada la siiyay khiyaar in la weydiiye ah jaanibkaas in la xoojiyo ma dhehi kartaa bulshada dhexdeeda oo aabuhu gabadha xataa cuyurdaar u siiyo oo uusan u arag inayba caaq tahayba waxagaas horta inay bulshadu fahanta aada muhiima qofku inuu dook leeyahay xilligii hore bulshooyinka soo furnayna t v iyo internet iyo telefoon laysa soo dirayo iyo waxaan aanay jirin waxaa laga yaabaa qofka inuu tuulo yar iska joogo magaalo yar iska joogo oo intan hareerihiisan ku qanco laakiin hadda dhallinyaradii waxyaaba badan bay eegayaan waxyaabaha badan ay eegayaan waxa loo bahan yahay waalidku inay la eegaan oo aanay khasbin oo ay dookooda u daayaan inuu ka eegaan hadduu idin yimaado mid baa nabiga sa salam yidhi diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayaa ka raalli tihiin u guuriya marka culimadu waxay qabaan inuu dee guurkii aanu saxaynin haddii qof marka waalidku runtii xaq kuma laha inay ilmaha khaasatan dembi bay sii gelayaan hadduu is yirahdo u guuriyo lacag wax ku qaado iyo mansab ku raadso iyo waxyaabo kale ku jidmar marka macnaha in un jaanibka caaqa la xoojiyo mehe waa in jaanibka kale ee khiyaarka la siiy marka gabagabo barnaamijkii baa dhammaaday waqtigiisii marka adoo soo koobaya daqiiqad ama wax ka yar maxaad ummadda soomaaliyeed kula talin lahayd si ay ugu baraarugaan fiqigan taysiirka ah inay diin fudud tahay
ilaahayna u fududeeyey in la fududeeyana dadku dhexdooda ay mataqaan loo baahay. Waxaan oran lahaa runtii bulshadeenu dee duruufo badan iyo dhibaato badan bayna haystaa, inta badanna waxaasoo dhan tashadudka baan anugu arkaa ayaa asal u ah. Marka waxa loo baahan yahay dowlad ahaan ama maamulo ahaan iyo bulsho ahaan iyo culimo ahaan iyo dhalinyaro ahaanba dadku inay ka shaqeeyaan inay u fahmaan diintu inay tahay diin fudud. Weliba dhalinyarada aada waxaan ugula talinayaa, dhalinyaradu way isriixriixaan oo qolaba masaajid bay wax ka barataa. Waxaa laga yaabaa inuu ku haysto inaad mubtadic tahay, faasiq tahay, aada uga fog tahay, laakiin waxaasoo dhan ina jirin. Marka haddii arrintaas kale xinaashuhu ay saas u badato oo dadku aanay wada doodin oo wada hadlin oo wada fadhiisan oo wax isla eegin, tashadud iyo cuqdad baa la kala qaadayaa. Masalan yani raalli adigu macnaha culimada qaarkood ba waxaa dhaca in masale fiqi ah uu si u fadwoodo sheekheeda iyada ugu fududa inay sidaa tahay. Marka ay dhahaan hebel diintu fududeeya, oo sheekhiiba aad arkaysa shuuq badan oo leeyahay hebel diintu fududeeya, middaa maxaad oran lahayd adoo kala dadaarmaya fahamka noocaas kala, gaar ahaan dumarku badan yahay? Diintu horta cidna ma fudayso, diinta ilaah ba fududeeyey, diintu waaba iska fududahay. Culimadu waxay dhahaan diinta qofka la yidhaahdo waa fududeeyey, qofka la yidhaahdo waa tasaahul. Hadduu qofku tasaahul diinta ku sameeyana de waa dembi buu galaya. Waxay yihahdaan culimada waxaa la yihahdaa diin bay fududeeyeen, waa cilmaaniyiinta oo raba dad xijaabka la tuuro oo waxaan la sameeyo saas loo fududeeyo. Laakiin innagu dadku waxa laga yaaba inay u baahan yihiin inay fahmaan diintan inay leedahay fiqi waasico ballaadhan, fiqigaa ballaadhanina waxa laga yaaba inaad masale ka heshid oo sheekha saa kugu fadwado, anigana sheekhaygu saa igu fadwado. Inaga madhabteeni shaaficiya bay ahayd, waxa laga yaaba madhabta shaaficiga ku fatwoono culimada ku fatwoodaani yani wax diidayay ma jiraan. Maha macnaheedu haddaad fatwo kale xambali haysatid ama inaad u aragtid inay tali saxsan tahay, kulli mid unbaad haysataa abarta madaahib, kulli mid unbaad haysataa. Aad iyo aad marka inaan isku riixin baa aad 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 iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa Sheekh Saciid Maxamed Ducaale, aad baa mahadsantaa. Waxaan mahad ballaarin u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Soomaali Journal. Waxaan kaloo mahad ballaarin u celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka Maxamed Yare iyo Cabdullaahi Yaafarna iyo Cabdisamed. inta aan kaa kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Adan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.